Ha ku kibrin nimcada aad haysato. Ila dhegeysa qisadan cajiibka ah. Haweeney ayaa waxaa guursaday nin ganacsado dhar iibin jiray. Wuxuu ahaa nin aad hodan u ah, balse bakhiil ayuu ahaay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii ayaa soo iibsaday digaagad. Wuxuuna xaaskiisa ku yidhi, noo kari digaagan si aan u cunno. Way soo karisay. Kadib markii ay fadhiisteen oo ay bilaabeen inay cunaan, ayaa waxaa la soo garaacay albaabka. Ninkii wuu kacay, wuxuuna furay albaabkii. Wuxuu arkay nin sabool ah oo weydiisanayo wax yar oo cunto ah. Laakiin ninkii hodanka ahaa wuu diiday inuu wax siiyo. Si xanaaq leh ayuuna ula hadlay, wuuna ceeriyey. Markii uu soo noqday ayaa xaaskiisa waxay ku tiri, maxaad u burisay ninkii saboolka ahaa? Wuxuu ugu jawaabay isagoo xanaaqsan, maxaad rabtay inaan sameeyo? Waxay tiri, waxaad siin karta wax yar oo digaagad ah, ama ugu yaraan hadal wanaagsan ayaa ku dhihi kartay. Ma ahayn inaad sidaas ula dhaqanto. Ninkii wuu iska dhiga tiray hadalkeeda, cuntadii ayuuna sii watay sidii inuusan waxba maqal. Maalintii xigta ninkii wuxuu aaday dukaankiisa. Markii uu u dhowaaday wuxuu arkay dab qabsaday dukaankii oo dhan. Wuxuuna gubay dhammaan dharkii, wax walbana waxay noqdeen dambas. Guriga ayuu ku soo laabtay asigoo murugaysan. Wuxuuna xaaskiisa ku yidhi, dukaankii wuu gubtay, wax walbana waan waayey, hantideydii oo dhanna way dhammaatay. Xaaskiisa waxay ku tiri, qadarkii Ilaahay baa dhacay, ee ha ka quusan naxariista Ilaahay. Wuxuu ku dhahay, anigu ma hayo wax aan kugu biilo, ee orod aad reerkaaga, waana ku furay. Muddo kadib haweeneydii waxay guursatay nin kale, ninkaas oo caan ku ahaa waxbixinta iyo deeqsinimada. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada iyo ninkeeda cusub ayaa cunayay cunto. Markaas ayaa la soo garaacay albaabka. Haweeneydii ayaa kacday si ay u soo aragto qofka taagan albaabka. Kadib way soo noqotay oo waxay ku tiri ninkeeda, albaabka waxaa jooga nin sabool ah oo raba in wax la siiyo. Ninkeedii wuxuu ku yidhi, sii mid ka mid ah labadan digaagad oo hal xaba ayaa nugu filan anaga. Haweeneydii waxay qaaday digaagii, waxayna siisay ninkii saboolka ahaa. Markii uu baxay kadib ayay dib ugu soo laabatay ninkeeda iyadoo ooynayso. Ninkeedii ayaa weydiiyey oo ku dhahay, maxaad la ooynaysaa? Waxay tiri, waxaan u ooyayaa ninkii albaabka taagnaa ayaa wuxuu ahaa ninkaygii hore. Ninkii ayaa si yaab leh u yidhi, haddii ninka maanta albaabka taagnaa uu ahaa ninkaadii hore, aniguna wallaahi waxaan ahay ninkii saboolka ahaa ee idiin yimid markii aad isaga la joogtay. Cashirka qisadan aan ka baranayna ayaa wuxuu yahay, deeqsinimadu waxay keentaa sharaf, bakhaylnimaduna waxay keentaa hoos u dhac. Ha ku kibrin nimcada aad haysato, hana u diidin qof baahan wax yar oo aad siin karto, sababtoo ah xaaladdu mar walba ma aha mid joogto ah. Sida aad dadka ula dhaqanta maanta ayaa berita lagula dhaqmi doonaa adna. Haddii aad qisadan wax ka fahantay, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo nala wadaagto asxaabtaada.